بحريه هذا دابي دلك كينيا يا وحا كم وقتو معلم فرحات كم مناسبة عيدا يا وحا سكوك صوبنا بحين بلشد قحوتيك كوا حريه هذا دابي يا ولي بدتك ديغان كا يضو فرحات مناسبة عيدات كاني او سكوك صوبنا بحين بلشد قحوتيك يا ولي بكوي ديغان سفا اغاق ابقاتان مناسبة عيدا قواها سيدي وين لوغ عيدا يا وحا كم اذا حقر ديرا افو دابي يا ديغان كفافي يضو سيوين يو عيدا بلشد قصوغان حريه هاني بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم على وفق الله يا ملاحي عبد الله عبد الرحمن الرحيم ونكفى الأحسن عبد الله عبد الله عبد الله عبد الأحسن والله هذا كل عام أفضل بخير وقرتي مركا يا حنبلي عم السلام عم هوضا قرد لقرد لقرد لي طبعا والسلام يا دماء انتم لعي المقام في عركة تقامة صلى الله عليه وسلم السلام وقرتي انت بغل ما نوع العيدة الأمامة انت وحل عيدة واحد جشت دف دف سلمك أنا كحيت هذا الكتمان في عيدة دف كسوكر محاطة وباطل والله نصيب كود على جرعة عادة على فئة يسوع من الأول يقولون العدل والصفح والعدل والتغادي على العطياس والجنات لهذه عباد الله تلك العيد الأكرهة تلك العيد الأكرهة فلتطلق لها الكتاب وكل بشق البشق وكل يا عباد الله maanta waxaan salaamayaa ciidda wanaagsan ee tulfidri waxaan salaamayaa haskayga koob number 1 nadiifa salaad maxamed iyo walaalkayga maxamed abdi iyo abdi xuseen hasan oo loo yaqaan waraka leeliyada saaxiibana ay shaab sibto baday giri hada qaraabada aan wa salaamayaa oo in badalkay moqri yaqaan ko insha Allah taala bismillaah arrahmaan arrahiim ayaa caal dhaan farxaan waxaan ku noolahay ariyaan baxdiga marka horeysa waxaan salaamayaa dhamaan muslimiinta meel kasta ay joogaan khaasatan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inta kadib waxaan salaamayaa qoyskayga oo aad ugu nugu aan ay dhawaan class sare koodi gudbisay waxaan ku salaamayaa salaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa ehelkii meel kasta ay joogaan wallahi iyo qaraabo dhamaan waxaan leeyahay muslimiinta waxaan leeyahay kale ee xeerka wadeed si wada si laba laaba xeerka markasta ilaahay sabsada kale nabad iyo qeyr aad iyo aad waqti boqol baan dareemayaa hadda aad bisharaysaa bisharaysaa waxaan leeyahay qeyr waxaan warsanayaa goreyn iyo raahay iyo muslimiinta meel kasta joogaan kuwa xagdheer kuwa maarti soomaaliya khaas ahaan meel kasta joogaan iyo baha saxaafadda si kastaba haatee iyadoo sibeenba guud ahaanba gobolkana waqooyi bari dalkana kenya xariiqa dadab loogu ciidayo maalinta munaasabada ciidda oo ah mid markaasina bulshada isugu soo banaanbaxaan farxadda ciidda isla markaana sifo ay ka qayb qaataan maalinta munaasabada ciidda iyadoo suuqyada xariiqa dadab aad ku arkayso bulshada inta badan iyo caruurta oo ay si weyn u ciidayaan waa maalin aad u xiiso badan isla markaana loogu soo baxo damaashaad iyo farxad iyo reereen kulcantu biqeed ساعة تي في على مية وصمالي كبر هريها قفلتي قد داب كينيا قبل كما قوي بري